بسم الله هذه هذا وما سنتين ما أنت واحد حجبنا برلمان قلا شعبك وحاسوي مد برلمان كل وضع أقل بدونك وحا يو بدونك جديد كل وضع أقل وحين نوشيجين إن ميزانية وح اللي بدلا نوشيجين أنا جن نقول مشيجين إن أنا إيشي حراسات وح اللي بدلا أنا جن نقول مشيجين وحنا مكوجين سحنا ما هن إلا شو سقليه إلا هو سقلين كرن ملها أنا ميزانية كلية قاعد أتاجني حراسات كشق مقولين قاعد موتاجن بدون ك يو جديد وحربا هنا أشيجو محيتها وحلق أردايو أو دورش لو ضد جنايو محيتها نبات الجرتو أو دورش دان أو كو وانا داري شراء لقالي ما نت لواد ما نت سدحات جدي الله ما قعاب ما نت أفراد والس دورنا ما هو حسح ما هن ماشان وحلق أردايو ملها ولا ليالو وحلق رو وحيتها دولد نظيفة ودسن هذا ريالو وحيدين شيغا أنا وحسح مكلين برلمانك شق مكلين قدونك أيغو عرايا بحين dadka intay oo waxay dadkiina wax oo isgaliyaan reween baarlamaanka baarlamaanka waa diideen anagana waa diidni suurta gal ma ahan anaga raali makinii degdegaan waxaan la wado raali makinii walaalayaal oo cid la hoos gelin kar ma laha qof walba xilwaan waa meeshan qof walba dad uu mitila deegan uu mitila dal uu mitila qof la hoos gelin kar ma laha qof been loo sheegi kar ma laha gudoonka waxa uu sheegay arintaas inay ka waan toowaan dadkii maalmahan ka shaqeynayay inay been iyo dhibaato iyo ay ku wadaan wadanka doorashadii iyo waxaas dhan weli xafiiskii ayaa macnaha ii sheegay laga soo wadaa wixii guddoomiyaha oo ku meel gaarka golaha shacabka iyo guddoomiyaha ku meel gaarka aqalka sare macnaha ii sheegay wax baa loo soo sheegay annaga waxaa u sheegaynaa ummadda soomaaliyeed waxaas inaan shaq ku leenin xeerosaadka annaga xeerosaadka inaan nolol keenin oo aan nasixinna ummadda soomaaliyeed u sheegaynaa waxaan rabaa inaan idin sheego raali makinii ramadaanka bil ramadaana lagu jiraa cashar awaaqira lagu jiraa tobanka dambaa lagu jiraa wax la raba annaga waxaa rabnaa in doorashadan dadka horta xildhibaanada ha isbartaano doorashada ilaa in soddonka in la gaarsiiyo waa maasidiin marka sida maanta waxyaabaha musuqmaasuqayo hoosta laga waxaynayo wax saxa maaha baarlamaannimana sidaasoo kale maaha baarlamaanka intawaxdiidan iyo intawaxogol iyadoo la fiirinin in la yidhaahda hawshii waa dhammaan lagu kala tago iyadoo waxba la ansixin ajendii saakaan u nimid nolol kugu yara aan la ansixin oo ahayd guddoonka iyoguddoomiyaha iyo labadiisa qudiis ku xigeen iyadoon aan laga tashan oo la ansixinin in lagu kala dareero waa wax sax maaha midda labaad oo kale bishii ramadaan baa lagu jiraa tobanka ugu dambeysa oo sharcaan oo dadka xilliga cilaadeysan lahaayeen ah magaalaa kalama hadlin waxaan hadal qarinay iyo waxaan ka hadlaynay nalama weydiin marka sidaas wax sax maaha mana aan ansixin doonno iyadoo ay maqan tahay matalaad dhan 16 kursi oo darbahare ilaa iyo hadda lama hayo waad ogtihiin waana guddoon kale wax ka dooran lahaayeen kuraasi dhan oo marka wax ka dooran lahaa guddoonka oo maqan oo aan maxaa kulaya inta hawshooda weli la gelin in la yidhaahdo waa dhammaan wax sax maaha marka waxaan u sheegahayaa guddoonka guddoomiyeenka ee guddoomiyaha meelgaarka baarlamaanka dabaan cad ha ka daayo balaha hawsha ka dhex wada ha ka daayo waa guddoomiyahayagii waa odaygayagii waa da'weyn weeye waa dooranay maaha iyadoo matalaad dhan ay meesha ka maqan tahay oo dhiga badan lagu jiro iska dhaqaa.